idin sheegaynaa runtii siyaasad umaanaan socon u kuurgal habka nolosha dadka muxuu ahaa sida uu yahay guga iyo barwaaqadu ay tahay iyo inaynu hoos isu waraysanno xaaladaha taagan oo aan u malaynayo dadku maanta waa wada reer magaal dhagtaa waxaa lagu hayaa idaacadaha waxa taaganna waad ogtihi inaynu si gaar ah isu waraysanno miidiyaha waxay nuu sheegaynaa waxa guud laakiin waxa gaarka innaga isu sheegayn waxa weeye insha allah biidn illahi tacaala caawa waa joognaa odayaasha waa arkaynaa saraakiisha ciidamada waa arkaynaa muxuu ahaa cid allaaliya ciddii nindoor oo dhan waa arkaynaa insha allah biidn illahi tacaala ha noqoto inaanan gudbin magaalada marka anami waxaan ku yidhi gudbi maaye xamar lagu xidhi anagu waa isbaranaynaa waxa weeye si wacan baad noo soo dhaweyseen laakiin waxaan u malnayn in wadeeca alla reerka waxa loogu dur ay tahay ujeedada aanu nimi inaad nala kaabaysaan oo insha allah biidnillahi tacaala waa inoo fududaanaysaa ay aynu ka hawlgallo innagoo gacma